Yeah, I'm by ya, me, yeah. But keep it at the low.
ragu dooray dadkii oo dhan ku ducee damaashaad ku ciyaarne daryeel noqo bulshada ku baaqday shacabkiina kugu burseel bariidaan kugu salaane ku soo dhowow gaarisna baraaray oo beelo xore ka yeel ballantiyaad qaaday barta ay ku soo cutoge barkeed ha ilaawin oo yayna kala barguun bisinka ku qabanaye baylah tire oho deqow hambal iyo duciyo hooda iyo nasiib deqow hambal iyo duciyo hooda iyo nasiib wuxuu hamigaaga doonaa ha ku hirgaalo wuxuu hamigaaga doonaa ha ku hirgaalo ragaad handaluushahaydaan oogu hore ragaad handaluushahaydaan oogu hore hankaagu hadhaafo heyb heybta iyo qabiil hankaagu hadhaafo heyb heybta iyo qabiil halyayga reer gaaris waa inaad u hiilisaa horumar gaarsiiso sow heer ku noqon lahaa horumar gaarsiiso heer ku noqon lahaa deqow derejaale ami dowlad laga dhigaa deqow derejaale ami dowlad laga dhigaa amu cirka nooda ayuun dabaalanaa amay deeq naga dadnay daha laga rogaa amaana shanta noo heshiisaa shidaada baxdaa shariyo shaydaanka iyo shuushka naga baxaa abaartaan shidaan amow shaahid naga wadaa shirkada noo soo degaan oon shaqaysanaa oo midka aan shiilin haysanoo maalka kala shubaa mar kale cawdaa qudhiisaan hal ooraan hayaa cawdaa qowga cala waay soo adaay iskuway cawdaa qowga cala waay soo adaay iskuway go'aanaan gaarno kursigii haloo gurmaado wargeedka dheer iyo midkii gaaban googosha dhiiga kursiga geesaha ka joogo gacmaha u dhiiga ee waagu haadayee maslaxaad waa in lala galaa uguta sare iyo la sii geeyo meel gun adag gobolka maantana haruubkeeda yaan la guubin nin walba gurigow lahaa gooni ha u tagaa wixii kala gaaray cowdaaq in laga gudbaa dhulkeenii ganiga iyo gaaska laga qodaa shirkada nagu gaaf wareega ha soo galaan oo gaajadiya oonkan cid kaalete ha u galaan khibrada iyo qaabka dowlu ku yahay qabeer khibrada iyo qaabka dowlu ku yahay qabeer wuxuu ka qaalin jabiyey qaynuunka iyo sharciga wuxuu ka qaalin jabiyey qaynuunka iyo sharciga qaalinka ugu duuga qaraankii hasara mare qaalinka ugu duuga qaraankii hasara mare u tahayaynaan maanta gaway dirnaa ee garbey nagu tahayaynaan maanta gaway dirnaa gawa gaweyna haya garba sarka geesurna gawa gawe haya garba sarka geesurna ee markii doorashada la gaaro lis dooranay ee markii doorashada la gaaro lis dooranay egii madaxweyne iyo maamul lagu tartamo markii madaxweyne iyo maamul lagu tartamo deqow guuleysa waliga gadaal ha mare deqow guuleysa waliga gadaal ha mare habar yartay baa dhashiyo hooyadeey labaad habar yartay baa dhashiyo hooyadeey labaad inaan sugaan curiin waayo waa igu ceeb inaan sugaan curiin waayo waa igu ceeb
ugaas nimada hada dunidey ku saayida madaxina tahay dushaaday ka muuqata maxamuud ma maqsuud mise waan marceelin hayaa maxamuud ma maqsuud mise waan marceelin hayaa Two, three. Hey, Karibu. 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 Gavana. Meja. Karibu. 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 Santa Sana. niyada aad ugu hayo oo saaxiib badan aan ku leeyahay tihiin marka aad ba ugu mahadsan tihiin sida noo soo dhaweeyseen hadalka nagu batay yaa dheeraaday duqeydii ila socdeen waxa la yiri mahadlaayeen maxay ila safartaana dheer marka hadalka inikani wala siinay waana ku mahadsan tihiin dhaweeyska kelime ah yaani waan ku dhiseynaa garabaan ku noqonaynaa aad tirahayn ayadana waa aad ba ugu mahadsan tihiin sida ogtihiin waxaan doonaynaa dawladnimo aan soo dhisirabnaa isbeddel oo mberi hore doonaynaa safarti hore ay noo soo duursina waan inoogu suurtagasho ilaahay uu noo fududeeyey sidaan rabna waan helay laakiin waxaa dhacday wixii kale ka dambeeyey aan ka tabanaynay dowladdan dhisaynay yaa suurtageli weyse marka waxay nagu qasabtay inaan haddana kursiga tartan uu galo oo lagu tartamo sifi aan dowladdii aan doonaynay beri hore inaan helno dowladdan doonaynay dowladnimaan ka doonaynay nin qas shaqsi kursi ku fariisii ma ahayn waxaan doonaynay dowlad la rabo madaxda ay soo dooratay inay ogaato dadkii soo doortay tolkiisu uu ahaa muxuu ku baryey muxuu qabaa muxuu dhibaatadiisa maxay tahay markaana xalla ka gaaro dowladda ayadee waa dowlad xoolo annaga aan leenano lagu soo dhiibay baahida alla baahida dhulka ka dhexe ku dhex taallo oo u baahan inay xal laga gaaro laga rabay inay xal ka gaarto laakiin haddii kolley inikaaba sheegteenbo tuuladan waa tuulo weyn waa magaalo weyn waa magaalada qoyska cawdaq uu tirsanaya magaalooyinka ka mid yihiin laakiin haddii waaba sheegteenbo hal joo oo dowladdan soo gashay laga dhisin waa nasiib darra nasiib darra aad u weyn waa welibo inay maanta la dhokaasho hal shay lagama qabanin waa nasiib darra aniga kulli hadalka niguma dheeraynayay safarteennana way dheertay waxaan nii sheegi go'aanka horumarka iyo sidaa rabtiin oo idil xalkeeda inikaa jeebkiinna ku haysatiin xalkaasaytu inikaa jeeb ku haysatiin dhallin fara badan oo maalinta oo niya jabtay oo mustaqbalkooda aan arkin meele u socdaan hor iyo gadaal aan haysanin oo mustaqbal aan u muuqanin yacni futuregooda aan arkin yaa maalintay maqleen majadeeqo waa soo istaagay niyada gashaday inay maanta safartanayto haddana ay isku dayaan isbeddel inay doontaan sifa ay fikrado ay u gasho ciishadooda iyo mustaqbalkooda ay uga taliyaan middaasaan ku soconnaa wiilka hadda inta istaagay oo macalinka inta istaagay hortay taagnaa wuxuu yidhi deeqoo waxaan ku dooranay oon ku garab istaagaynaa dhallinta yunoo yeeri ani duqay uma yeeranin markaan soo istaagay dhallintaasaan u yeeri dhallinta ibraahim markaan inta uga yeernay amiin ay maqleen deeqowaa fadhi u dhigaaya aadan geri ibraahim iyo gogol u dhigaaya egay maqleen kaashay ka soo tageen oo tikidkooda ay soo baxsadeen ayuka isqarashkeen oo xagga iigu imaadeen sifa ay u dhagaystaan wax fikradda aan qabo oo aan ka qabo mas-uuliyadda shaqa abuurka dhallinta waxay ka xilsaaran tahay ninka gavanaga si fiican aan isku dhagaysanno shaqa abuurka ilmihiina waa u soo dadaasheen iskuul baa geysateen cilmi baa barteen markaad baraysayna waxaa laheen ininka hadhow dambe ama ku nasatiin ay garabnii noqdaan soo saa ma aheen ilmihii hadda cidday wala joogaan laakiin mustaqbalkaaseeto in la hagaajiyo waxaa mas-uul ka saaran tahay ninka gavanaga aan u soo doorannay inuu u shaqo abuuro ilmaha iskuul fiis inuu ka bixiyo waan ognahay baahidaas jirto meeshan dhibkeed wuu dhacay waxba ma tarayso inaan ku noqonno calaacalkiisa iyo waxaasayto waxaa muhiim ah wixii hadda ka dambeeyo seen u gaari laheen xaaladdaasayto annaga meeshan aan taaganna ilaa garasweynow aan tagna tuulo walbo qoyska aan tagna oo leedahay gabanagi maana arkin
madaxda aan soo doorana maana arkin MCA ha ahaado MP ha ahaado governor ha ahaado maana arkin nimankaana nimanka mas'uuliyadda waxay ku ogaan karaan baahida magaalada iyo tulooyinka iyo dadka haysto markay dhex joogan ummada ay dhex joogan ay soo booqdaan ay imaadaan ay mar walba la fariistaan ay weydiiyaan dhibaatadan haysto maxay waxaan aaminsanyahay nin madaxda markay inta imaadaan mar walba haday ku soo noqdaan haddii su'aalihii laga badiyo inay xal helayaan ee xal iska saarayaan ee xalna ay raadinayaan waxa adduunkan aan xal loo heli karin ma jiro nin baa intuu yiri deegaan hagaajin yaantu wax isku xiruu la buubay way la soo dhacday haddana wuu qaaday haddana way la soo dhacday haddana wuu qaaday haddana way la soo dhacday adduunka maanta joogtiin waa aragteen meelaha si u fudaatay indheega la raaci soo ma ka warqabtiin indheega inta laga raaci sacuudi carabiya ku degi iyadoo inna saa dhihin nin baa maalin faristoo yiri meeshan xal waa inaan ka doono marka ninkii daacad u ee waddanka ninkii daacad u ee ummadda xal looma waynayo baahida iyo dhibaatada jirto meeshanayto maxaa muhiim ah ninka lasoo dooranayo inuu ummadda daacad u yihi uu ummadda ka danqani uu ogaani wartol baa iga dambeeyaayo beri garab ii ahaa markaan wax doonayay soo saa maaha meeshaasaa meesha sheekada naga halaawday madaxdii sidaasay iska noqotay waa walaalaheen kuma hadal kuma aflagaadaynayno laakiin mas-uuliyaddii aan u dhiibanay anbayna gabto un waxaa muhiim ah sharciga waddankaana siiyey inaan shanti sanabo isbeddel aan doonno waxaa haddii la dhihi lahaa toban sanay noqoni waa un ka sii darnaan lahayd baan u marayn rajo maalahaateen soo maho haddii la dhaho ninkiiba toban sana markoo lasoo dooran toban sanuu ku jiri maxaan u malayn maanta dhibkanayto yacni rajo la-aan baan nahanin marka haddii la dhihi lahaa tobankii ninkii lasoo doorto toban sana ha ku jiro sharciga hadduu saa dhihi lahaa waxaan u malayni ummaddan maanta joogto oo waddankeenna joogto aad bay u rafaadi lahayd marka sharci baa na siiyen fursad aan isbeddel doonno isbeddelkana annagoo fikirayno waan oga waa niman madax badan baa intii imaato oo hadashay oo kura niga badatay niga baryeen annaga ka mid ah aan kuwa u baryeynay laakiin ha niyo jabina haddaa niyo jabtiin kolley kura waa un dadan baa dooran un dadan baa ridi kura ninan baa meesha haddana laga sheegi haddaa niyo jabtiin aadhaadiin waa un kuwiioo kale marka maxaad ogaanaysiin baahidan iyo dhibaatadana haysato kama baxayno laakiin haddaa shanti sanaba ruux bedeshiin shanti sanaba ku kale ku bedeshiin shanti sanaba bedeshiin waxaa laga yaabaa maalin in la helo kii ay ummadda doonaysay insha allahu anigana waxaan rajaynayaa kii ummadda doonaysay inaan ani noqdo oo shantan ani aan soo doorto inii laga shalaynin hadda waxay joogto waa yaabanne maanta waxaan soo marnay meel hirbaaya la dhahay hirbaaya way yaaban yihin hadalka waxay ku fureen annaga waan yaabanne maxaasuu wax u dhece marka walaalayaalow fursadda innika haysatiin innika annaga kuraaniga baryaynaa hadhow dambana annakaa garab nii noqonayna maanta garab ii noqda anigana maxaa ballantaa iduu ilaahay raalli ka noqdo garab inaan nii noqdo waqtigaasiitu wax kaloo aan idhihi karo male maxaa yaele haddaan idhaho maanta cirkan roob ka keeni sidan baan yeeli been bay iska noqon waxaan rabaa anoo wax gacanta ku hayo inaan inta imaado geedkan hoos tiirisa fariisanno barsad iyo muusikan iyo waxanayto aan jirin aan fariisanno innikana sii diyaarsatiin baahidiinna sii qortiin aan ka wala hadallo xoolihii intan baan haynaa intan baan nii qoondaynaynaa maxaa nii daran sanadkanayto maxaa nii daran sanadka dambe maxaa nii samaynaa shantan sana maxaa nii samaynayna aan ka hadlayno middaan baa hor lagu mari laakiin haddii aan dhaho maanta waxan baan samayni barkiin waa ogay afka masa uma jiraysiin un soo saamaha beentiisa waa dhaysiin marka waxaan ka yaaba inaad idhaahdiin ruuxu meeshan ka soo booda uu dha beentaa waaye inaa idhaahdiin baan ka yaabi inta afka ma jirtiin marka hadduu ilaahay raalli kano anoo wax gacanta ku hayo oo mas-uuliyadda gacanta ku hayo oo xoolihii dowladda hayo inaa inta niigu imaado annakoo nadaamsan aan wala hadallo shanti sanada dhexdeedana madaxda lalama xisaabo markuu waqtiga dhammaado madaxda maxaa lala xisaabtamaa markay ku jiraan haddii aaway iska dhaaf dhaafi caruurta haddii aawaysiin shanta idaacad baa jirtaa baryahanayto haddaa buuqi lahaadeen gabanaga waan weyne gabanaga waan weyne gabanaga waan weyne haddaa dhihi lahaadeen wuu imaan lahaa laakiin miina dhihin niman kalaa dhexda nii fariisteen oo cidda ah yaa dhexda fariisteen baan u malayn oo ayaguna le xaggii meeshii kaasho waa diyaar wax dhiboo jira ma leh
إنك أنا أسمع أيكوا حوشة جيسين محمد إن أحد إنه واحد أحد قاله دولتي يا ما أحد بان واحد أحد قاله مركا إن شاء الله هدولاي رأي كان نقضه قرب بان يقول نقول إنك أنا قرب إيه نقضه ما أنت كعشة وانسكو كان هلاين سوسامها وان ترساني إنا قرب إيه نقول جيسين هدولاي رأي كان نقضه مدة مدرسة دوكسي جوشة جوادات معلم كوا نيق هذا هدولاي رأي كان نقضه بحد كده بيو بيشن مركا دماغه marka intaas aan isku nigu dhaafi qeyr baani rajayn anigana waan ku faraxsanahay sida dhahdeen inaan garab ni noqonaysin assalamu alaykum